كبر هذا من عندهم من الصومال اللي وضعت كبر بدن اللي يروح كقول حضان تاع والدبابة على كام كبر بدن اللي كقول حضان تلجين أوتومات كان حق بدن بيدوخ هذا تاع لكن أنا يدوخ يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله بشو عن ونعكسن وحكى عطسن هيا حد يا دعوانا يسو إنا سبسكرايب يسار طول ماشي إكلك عزده هذه يا دوما سنتي بقولك بقول فلن ماشي نحو دوران فلن بليز ام بليز وعطس ماشي نحو دوران إكلك وعطس أنك عطسن هيا هذه يا دوما سنتي ما أنت واحد ربع رحمية ويل سوء عطسلي من ربع معنا ويل بسوء عطسلي من ربع ويل بسوء عطسلي إنك استو لكن أنا مدد أركم تقعنا ميلا بدن ولوشها بنتي مقرنزة أو أخرج بدن أشوفان مركا سد أكثين بوجه عند أبو حلقة وحلقة لغو فلان قضاء أما لغوشة كاستا سياسة ده معناه سومالي لان يمانا خاتم استي بلغوشة كاستا معناه دجال كاس إدو لحس مركا دجال كاس مركا كار واحد على هيك كار نسوها القار رحمية رحمية ترى مركا رجوا وين والله بلا أتجعل معكم مقرنزة رجوا وين وخذوا ضيال أتجعل هذه معكم مقرنزة مركا waxaan arkay in macnaa hadda viewer noo haya viewgaas macnaa comment qofba soo qoray oo soo codsaday magaranaysa marka waa la soo commenti waxa la yeeyay ninkan ku soo codsaday ee macnaa sidaa waa aragtaa marka bal commenti waxay macnaa ay ka sameysay iyadu sidaa aragto ay ka sameysay iyadu sidaa aragto bal gabar hadii la dhama macnaa waa lagu soo doonaa macnaa nin baa sidan soo yiri ee sidaa waa aragtaa bal commenti ka dibi lahayd baan fiirinayna magaranaysa laba wiil baa la joogtaa labada wiil kale waa qaraabadada mawaayil dad aad u dhawayaan marka bal lagu jawaabteeda fiirinayna wax yar wiilkaas wuxuu yiri yarta halaydo masha Allah wallahi horta gabadh aad aqal badan u yahay waxa ay macnaha way garanaysaa jawaabtan inay macnaha ayu ku haboonayn qofkii macnaha jawaabi lahayn inuu asaga yahay bay garanaysaa in ayu joogto ma sabtu ay tahay gabadha wax ka masuul noqon kara aabaheed walaalkeed hooyadeed baa ka masuul noqon kara haddii inta la weeyo adeerkeed iyo atiyaasheed baa ka masuul noqon kara marka ahaan waxaad tahay jawaabtaas adiga ayay ku qusaysaa ay ka jawaab haddaba markuu ka yar meereystay waxay tahay dhageyso kan macna yarkan kale oo aan maleeyo macna in adeerkeed run yahay oo aan maleeyo kan kale inay iskaga dhawiyeen bay tii kana joog ka jawaabiya marka asagana bal wax ku jawaab fiinayna maana kuma bixin karo may ma haash way Khalid baa joogay maana ala ka jawaabi Khalid kale way ka jawaab wuxuu yiri yarta halay doono Soomaa horta Raxma Umar Carab waxa lagu helaa si qaaliyan eeg si fudud ku bixin meen shuruudahaas waxaan ogaynaa ka soo bixi kareen laakiin haddii dhacdeen ka soo bixi kareysin on ku seenayna wow hadda macnaa wiilkii soo qoray commentiga daawanaya laga yaabo ama nasiib daawada laga yaabo garanaysa commentiga hadii aad soo qortay aad ogtahay inuu adiga yahay jawaabti wal guusiye marka shuruudahaas ugu sheegay kulli shuruudo waaweyn ma aha ka cabsanin waad buuxin kartaa nin rag isaga dhisan loole toon gabadh haddeertan u fadhiisa gabadh walaalahaad way ogyihiin ayadana way ogaan haddii ba ogaatay walaalahaadna isan u ogaadeen maxaa ku dhuma marka gabadh toon niyo gabadh ka hor ugu fadhiisa niyo in reen taas ka dhigto xiniyad ay ku jiraan oo gabadh raad aan fiyo kala noo haya asagana oo macnaha la leeyahay qodobka hadla wiilalo warkaas aan taaganahay isaas nim libsinay nin qodob nagala hadlay waa balaanahay ba balaanahay saa yaa banahay caawad balaanahay wax qodob caawad nagala hadlaba ilaahay waa qaal xagee joogtan naga idin kala hadlayna hadeesan qodob ah xagee joogta xagee ku nooshiin ma yawli qodob miima kala hadlay lahayn laakiin meel joogan baan garaneen soo waa hadeertan halka kuma halka lagu qodob soo galama kuma anaa ku sheegayne naga qodob muhiim ah wali kala hadlayne aan fiidiyo kala noo haya asagana qurux badan qurux badan ma waa in qurux badan macnaa horta fiidiyowgan intaan horta wax yar baan ka faalanaa horta fiidiyowgan waa igra albatras qala albatras ma yaa albatras albatras ma hayo horta magacaas igra waan garanay aw waan garanay waa tii quraanka ku jirtay aan batras ama batros I don't know waxa ma garanay magac wuxuu yahay meel ka dab garanay gabadhan waxa loo doortay aan mis Soomaaliya maana gabadha Soomaalida gabdhaha Soomaalida uu qurux badan laakiin in la helo laga yaabaa gabdha ka qurux badan in la helo laga yaabaa laakiin waxa loo doortay maana hadda Soomaalida maana gabadh ugu qurux badan baa loo doortay gabadhan
marka horta aad u dhuubanta waa caato ma garanay anigu waxa lagu doortay anigu waxa gabadhu horta way dheer tahay sida kale waa qurux badan tahay laakiin dadka kulley doortay gabadhaan oo codeeyey waxay ku doorteen anigu kuma raacsin macnaha gabadha ana dooqaygu sidan maaha dooqaygu sidan maaha no dooqaygu waa dad badan baa laga yaabaa dooqayda inuu noqdo sababtoo waa loo doortay soomaa dad badan baa doortay soomaa laakiin dadkaa siday u doorteen ee dooqayda ay u noqotay aniga ima noqonna no dooqayga maaha dooqayga waxaa laga yaabaa markale inaan tuso macnaha challenge waan soo samayn doonaa maanaa gabdho badan oo maanaa dooqayga halkaabaad ku ogaan doontaa laakiin fiidiyogan macnaha dad baa gabadhii baa aflagaadeeyba uu yidhi macnaha sida qaalin geela ayay fuclaynaysaa qaalin geela waa tii ugu fiicnad waa caato waa very thin aad bay caato u tahay ta kale waa dhuubanta waa dhar tahay weji qurux badan way haysaa raggu laakiin waxyaaba kale gabdhaha ku doortaan dhanma gabdha coday mise wiilal baa coday wax ma garanayde kuwa lahaan sida qaalin geela bay ruclaynaysaa horta qaalin geela haddii bay ruclaynaysaa amaay soconaysaa sida qaalinta geela u soconaysa waaba socodka ugu wanaagsanaaba ammaanba waad ammaantay laakiin aad caynaysaad soo haysataa kala qaalin way tahay wallahi aad bay qurux badanta maasha allah laakiin ani dooqayga maa wax badan waan dhadhaanay ma garanaysa waxyaaba badan comment waa ka bixinay ugu dambaystii waxaan macnaha leeyahay gabdhaha horta badanaa horta gabadhan waxaa jira gabdho badan oo la tartamay oo mise soomaaliya ay rabeen in loo doorto ma garanaysaa aniga ahaanteyda haddii aad isdhihi lahayd inow gabadh maxaad ku dooran lahayd nma secret baan ka dhigtaa mise public baan kasoo dhigaa waa sheegaa aniga kulley qof walba horta sawir baa qof walba horta sawir baa meel ugu dhegan adiga haddaad tahay gabadh sawir baa meel kugu dhegan maanaa ninka iyo ninka noocaas ah aad gursateeda mustaqbalka la wanaagsan baad isleedahay haddii aan anigu ahay ma ku kal yahayna waxaa laga yaabaa inay gabadh sawir meel ugu dhegan yahay laakiin waxaa laga yaba gabadha noocaas ah inaad guursan weydo oo macnaha aad heli weydo mustaqbalka sababtoo meeshii wixii ilaahay ku qoray ilaahay ogsoma marka gabadha hadda maadaama mise soomaaliya loo doorto oo gabadho badan la yidhi way ka qurux badan tahay oo dib waabaad aragtaa ma gabadho badan bay ka qurux badan tahay la yidhi automatical rag badan bay dooqeeda tahay laakiin aniga dooqeeya maaha waa garateen sooma aad iyo aad baa ugu maadsantiin de fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga intaanu kulmi doono waxaa